maareeyaha tekedaha somalilan siciid xasan cabdilaahi ayaa xaqiijiyey in ay qarqoontayn dooni siday xoolo lagu qiyaasay kun toddobo boqolsideetanneef oo isugu jiray lo iyo adi taasoo ay lahaayeen dad muwaadiniin oo u dhashay somalilan maareeyaha tekedaha somalilan ayaa qoraalu kusoo baahiyey bartiisa facebooka waxa uu ku sheegay kuna faahfaahiyey wararka la xidhiidha doonidaasi degtay waxaanu yidhi doonta s kemerwa oo oh, xalay xoolo ka qaaday tekeda magaalada berbera ayaa ku degtay meel u dhow marinka baabulmandab doontan degtay oo ku waajahnayd dalka yemen waxay waranayd ganacsatada somalilan xoolaha dhoofisa waxay qaaday xoolo tiradoodu dhan tahay kun toddoba boqol siddeetan neef oo isugu jira loya adi sidoo kale waxa saarnaa doonta shaqaale toban baxaari iyo naakhuudayaal doonta waday oo oh, aanay ilaa hadda raqiyo ruux midna aan lahayn weli waxaa socda dadaalada lagu baadigoobaya dadkaasi la socday doonnidaasi qarqoontay maaha markii ugu horraysay ee xoolo tiro badan oo laga raray takedda magaalada berbero ay leeyihiin ganacsato reer somalilan ah inay ku qarqoonto biyohabadda cas halka kuwo kalena ay ku caydhoobeen markii hantidoodii ay lahaayeen laga soo raray dalka dubay una soo jihaysteen magaalada berbera balse intii aanay shixnadahaasi soo gaadhin ay ku degtay baddaasi slgc b a t v